amerikanka way nagu dheertahay wadaadihii dadku naga jabeen in loo gaabiyeeda lafteedana cudsan inaan lagu daro shacabka ayaa sidoo kale bogaadinayay adeeg arrimahaas ugu waaweyn marka laga tago wadada laamida oo tiradan way dheertahay taa waxaan isleeyahay waxba laga qaban karo maayo inaan inagu la qabsano bay noqonaysaa xilli kale inay wadadu intay xumaato dibaha loo dayactiray la yidhaah mooyaane wadadaas xoog laga qaban karo hadda waa inaynu inagu sidaa ula noolaan lahayn arrintaas inaan yeelo oo dadka saan wacyigelin lahayd meelaha laga jaray waxay u sheegna mooyaane haddii kolle wadadu dee way guuri doontaa markuu ku bato gaaridu taayirku ina go'da la fi markaas kadib markaa saarkay xagga noloshaba birqodo kale arinta aad ka hadashay shacabku hadda uu fiican yahay tiraahdeen waa run uu fiican yahay shacabku hadda laakiin taa macnaheedu ma aha dhibaatooyin dad abuuraya ama inay abuuraan rabaa ma jiraan maaha ciidankan haddan kaamka la sameeyey oo lasii xoojin doonaana magaalada magaalinteeda qayb ka qaadan doonaa magaalada magaalinteeda kaam rasmiya oo ciidamada lagu tababaro oo ay degaan oo muxuu ahay sii shalay kuwii dhibaateyn iyagoon ahayn kuwii magaalada mushaarkay qaataan gelinayay la noolaanayay qaab nooca Estaba la paellera agarrada entre mis dientes la piedra de Chipión de Faro. Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una paellera y adentro la vende paellera.